السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. آدي ياد أيان السلام يا تمام ولا الله صوم عليه من البدك داو نيسان وحان لي هاي عشر كسوة حلية عن قادرين إن أنا بلان كوري بيج كان أمين بري سبسكرايب سارة إن شاء الله تعالى لايك كومنت شينا شينا غري إن شاء الله تعالى ربطك حيران وحان لي كومنت كسوة بحية عاو حان قادرين حلير إنجيلي أفر إنجيلي عن قادرين أفر قيب أو إنجيلي كميدة لحن شي سان قادرين waxa meeshan ku qoran aangu aako aake etu enu ao aangu maxaa way waxeyga aako waxaaga aake waxeeda ama wixiisa etu waxeena enu wixiina ao waxooda tusaale fiican markaan soo qaadano ingiliga waxaa la ingiliga kv waa sheyga markuu ki ay noqdo mufrad u yahay jamciisina vi isku bedelaya kiti hadii aad lagu dhaho jamac ka dhig viti madaysa visu hada dil lagu dhamo fred kadi kiisu aya dhaysa midayna qaneysa kiti markaa kursiga lahanshaha kursiga adiga marka qaadanayso lahanshiisa waxa leedahay kiti jangu kursigeega marka leedahay kursigaaga qofka kula hadlay adiga kiti jaako kursigaaga kiti jaake kursigiisa ama kursigeeda kiti jeetu kursigeena kiti jeenu kursigiina jeenu kursigiina kiti jaao kursigooda kiti jaao kursigooda vizu wa midiyal vizu viangu midiyalkayga vizu viako midiyalkaaga vizu viake midiyalkiisa ama midiyalkeeda vizu vietu midiyalkeena vizu vienu midiyalkiina vizu viao midiyalkooda okay angeliga uu dhamaaday kv allah kaas laanshada k markuu yahay ja uu qaadanaya sida uu aragtaan bo jangu chako jangu wixiga chako waxaaga chake wixiisa ma waxeeda jeetu waxeena jeenu wixiina jao waxooda okay kiisu sidoo kale idana viangu wixiga viako waxaaga viake waxeeda ma wixiisa vietu waxeena vienu wixiina viao waxooda mutoto aan qaadan marka angeliga kale aan qaadan mwa mutoto waa hal canug mutoto waangu canugeyga matoto waako canugaaga matoto waake canugeeda ama canugiisa matoto weetu canugeena matoto weenu canugiina matoto waao canugooda matoto jamacadu wuxuu qaadan watoto watoto waangu ciyaalkayga watoto waako ciyaalkaaga watoto waake ciyaalkiisa ama ciyaalkeeda watoto weetu ciyaalkeena watoto weenu ciyaalkiina watoto waao ciyaalkooda china waa magac marka ingiliga jimaala jayway markuu magac markuu mufrid yahayna ma ay isku bedelaya jina langu magacayga jina lako magacaaga jina lake magaceeda ama magaciisa jina leetu magaceena jina leenu magaciina jina lao magacooda ma jina waa jamaci ma jina yangu magacyadeyda ma jina yako magac magacyadaada majina yake magacyadeeda ama magacyadiisa majinayetu magacyadeena majinayenu magacyadiina majinayaao magacyadooda angeliyasna jima allah intaas ku dhamaaday angeliya emmi aan qaadanayna mkono waa gacanta hal gacan wey mkono waangu gacantayda mkono waako gacantaada mkono waake gacantiisa ama gacanteeda mkono wetu gacanteena mukono weynu gacantiina mukono waa oo gacantooda okay mikono waa jamaci mikono yangu gacmahayga mikono yaako gacmahaaga mikono yaake gacmihiisa ama gacmaheeda mikono yetu gacmaheena mikono yenu gacmihiina mikono yaa oo gacmahooda kana angeliya xalaha angeliya emmi allaha marka haddaan su-aalaha kale saad arkaysaa ma meeshan kulli waa yangu yangu jangu viangu wangu inta waa lahanshayga midda u horeyso angu ay ku hoos qoranta waa lahanshayga waxaan anigu leeyahay adiga aas leedahay aad leedahay wixiga wixiga waxaan aako ay ku qorantana waa xaway waxaaga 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 qofka aad leedahay waxaan aake ay ku qorantana waxaa way wixiisa waxeeda wixiisa waxeeda waay his and has waa isku mid bay u tahay kiswahiliga waxaaga waxeega waxeeda wixiisa la marka etu waxa ku qoran etu tudan waa annaga waxay tilmaamaysaa waxeena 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 enu nu'da waxa ku qoran waa wixiina wixiina jamca la hadlaysa wixiina aad leedahay
جين وحينا فين وحينا فين وين وحينا لين وحينا ين وحينا وحينا اه وحا كو قرن وحاوي اه وحوده وحوده دياس دياس وحسنا مركا لهانشها اي تلماميس وانا سدح انجي وافر انجيلي انجيليا كي في وحانا مركو كي هي تا او قادنيا جانكو جانكو مركو في هنا فيانغو فيانغو اي قادنيا متوتو اسم بدله متوتو انجيليا ام وا الله وا وحن نولها سيد هاد معلمو واليمو وانا فونزي اردي وانا فونزي اردي كلي نيام هل حبيان ونيام حبيان بدن kaaso kala way kana jiina ma jiina way wa kana kala jiina wa magac ma jiina jiina markuu yahay la u qaadanaya ma jiina laangu ma jiina laake la u qaadanaya ma markuu noqdana ma jiina markuu noqdana yaa u qaadanaya jiina wa la ma jiina naya u qaadanaya saas isku bedelaya kaal kor laakiin isma bedelin kan mukono marka hore mikono meesha ay kuma jirin wa mukono kaliye waangu waangu qaadanaya wa wa u qaadanaya waangu waxa waake laakiin markay ayda soo gasho oo jamac noqdo mikono ma qaadanaya isbedel laansha wuu isbedelaa kan noqonaya yaangu yaako markuu jamac yahay markuu kaliyahan waangu waako waxaaga waake waxeed xasu qaadanaya marka cashirkan yaa lagu confuse gareen yaa lagu wareerin kiti waxaan iri waa ingiliya ki vi allaha kiti jangu wax walba key ka bilaawdo laanshiisa ja ayuu qaadanaya ama jangu dhimeeshas oo ja giso waxeega ama ja koode ama ja keede waxa soo qaadanaya haduu vi ka bilaawdana wuxuu noqonaya viangu viake wax walba hal laanshaan baad ku tirineysa lixda qof ma laansha wax ka dhaxaya oo yallaa iyo saddex iyo afar iyo shan iyo lix lixdan baa wax lahaanshaha leh wax kale oo lahaanshaha miyaa jirtaa wixiiga iyo waxaaga iyo wixiisa iyo waxeeda waxeena iyo waxooda iyo waxaaga waxaan ahayn miyaa jira oo lahaanshaha intina waa kuna inagu soo idleeyay engeliyada laakiin way badan yihiin sideed camal aa noo harta iyo ka badan marka lahaanshaha waxaan dhiri aangu wixiiga aakoo waxaaga aake waxeeda ama wixiisa eetu waxeena eenu wixiina aa oo waxooda mid walbana lahaanshiisa ka hoos qoran markaa trojaako micneheeda waxaan ogaanaysa waxaaga inay tahay okay jaangu markaa tiro waxayga inay tahay haddaa tiro waangu waxayga inay tahay yaako markaa tiro waxaaga inay tahay jaake markaa tiro waxeeda ama wixiisa haddaa tiraaho yaake waxeeda ama wixiisa haddaa aragto leetu waxeena weetu waxeena haddaa aragto meeshan leenu wixiina yeenu wixiina weenu wixiina tan ayaa oo yaa haddaa aragto waa waxooda yaa oo waxooda laa oo waxooda waa oo waxooda okay cashirkeena caawa halkaas ku ekaanaya insha allahu tacaala wa cashirka sawaxiliga la iska soo akhriyo si fiican ha loo fahmo insha allahu tacaala wixii fahmi waysana igu soo dira commentiga insha allahu tacaala aad oo mahadsantiin bajkana subscribe hala saaro bilaa calaykum.